maanta oo kale 6 Febraayo ayaa sanadkasta waxaa caalamka laga xusaa ololaha ciribtirka gudniinka gabdhaha kaas oo sharciyada hore looga soo saaray looguna aqoonsaday gudniinka lagu sameeyo gabdhaha tacdiye kadana xuquuqda caruurta caafimaad ahaan waxaana falkaasi loo arkaa ku xadgudub xuquuqda dumarka gudniinka gabdhaha oo dhowr nooc isugu jira ayaa mid kugu daran waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay gudniinka fircooniga kaas oo ka dhasha dhibaatooyin kala duwan marka gabdhaha la gudo haba ugu saameyn badnaatee dhanka caafimaadka soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan ololaha la dagaalanka gudniinka fircooniga wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ayaa ka hadlaya dhibaatooyinka gabdhaha la soo gudboonaada marka si qaldan loo gudo gudniinka fircooniga sidiisaba waa caado xun oo aada u qaldan oo gabdhaha dhibaato weyn u geysato dalkeennina wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah loogu xuso markii la sheego gudniinka fircooniga ah walow aan dhihi karno sidii hore ma aha hadda wuu sii yaraanayaa laakiin waxaan ka xunnahay in weli aadadaas dhaqmeedka aysan zuulin oo ay jiraan oo dad isticmaalo weli oo ku dhaqmo fgmka ama gudniinka fircooniga waxa loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyin fara badan oo haweenka ku hayaa gabdhaha yaryar siiba hadda annaga waa soo gudubna laakiin dadka yaryaraa hadda dhibaato fara badan ku hayaa annaga waqtigeena hatiina la guri jira xataa waxay ahayd waqti uu dadka dhaqaale haysto oo ilmaha hadduu uu tabardarro dhiig ka baxo xataa waalidka wuxuu heli karo laakiin hadda maadaama burbur nagu dhacay waalidiintana ay dad masaakiin u badan yihiin xataa waxaa la arkaa ilmihii markuu dhiig baxo in la maarayn waayo oo sidaa ku naf baxo dhibaato weyn uu leeyahay ii sheeg gudniinka fircooniga ah dhibaatadaas waxay ka mid tahay in gabadhii markay dhalayso xataa ilmihii ay ku xirmadaan inay maalmo foolato in 3-4 beri ay foolanayso cunuga kafka uu ku jira laakiin meeluu soo maray aysan jirin in caafimaad darro iyo meelo aan MCH isbitaallo waaweyn aysan haysan ay maamo iska traditional maxaa la dhahaa baradandhigo dadka localka waxbartay ah oo iska bartay xirfadii lagu dhaliyo ay midi ama sakiin soo qaadatay gabadhi ku jirto waa gabadhii shalay soo xirxireen maantana midi loo qaato lagu jiro isbeddel ayaa aragtay aan muuqdo iskaashi badan oon sameynay wasaaradda haweenka haweenka gobolka haweenka labada gobol degmooyinkooda iyo goboladooda wacyigelin badan oon isugu keenay haweenka ayaa waxaa nooga soo baxday sideen ku ciribtiri karnaa in aan ka wacyigelinno horta deegaanada magaalooyinka la joogo dhinaca kale hay-adda ifraax foundation ayaa waxay dadaal badan ku bixinaysaa wacyigelinta ka hortagga gudniinka gabdhaha si loo dabar jaro qoysaska weli doonaya in ay gabdhahooda u gudaan sida qaldan marka ugu horeyso waxaa lagu horumar lagu gaari karaa in culimuudiinka ayaga ay haystaan meel ay hal meel ugu soo wada jeestaan sida hal hay-ad oo ayagii isku xirto culimo kasta oo markaas meesha kasoo jeedaanba ani xiriir fiicanaan leeyahay wacyigelin waa ila sameeyaan laakiin culimmada waxaa loo baahan yahay markii laga hadlayo arrimaha bulshada khaas ahaan arrimaha haweenka inay hal fikir ay ka qabaan marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray waxaa jira waxaa la yidhaahdo dadqalato marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegaayo oo dadka lagu qasho marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin yacni oo sidii ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah soomaaliya dee kolley waa dhaqan rujciya oo laga dhaxlay fircoonigii dhaqan aan diinteenna maaragtay meel kasoo gelin oo in gabdhaha la googooyo la toltolo iyadoo laga baqayo gabdhuhu haddii aan sidaas loo gelin inay wax qaldan sameynayaan inta aan la guursan marka kulley waa dhaqan qaldan oo la dhaxlay wiilasha qudhooda wacyigelin bay u baahan yihiin sababtoo ah soomaaliya waxaa ka dhici jiray hadda saas uma badna laakiin markii hore gabadha haddii aan la toltolin oo aan gudniin fircooni lagu samaynin dee hadduu guursado waxaa la leeyahay gabadhi subaxi waa la soo furaayaa ma fahamsana dadkan waxaan gudniinkan inuusan ahayn wax wanaagsan waxay u qabaan gabarnimadeedaba gudniinka inay qusayso sababaha soomaaliya ay ugu xoogan tahay gudniinka waxa waaye soomaaliya dhaqanku wuxuu la mid yahay diinta oo kale aada iyo aada bay wax u cuseeyaan dhaqanka oo ugu adag yihiin mahmaa bay u leeyihiin ah caro la gooyo caado la gooyo caro allay leedahay
marka waxay u haystaan ba siiba muxuu ahaay meelaha ee dhaqanku aad ugu adag yahay oo ah gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo ceelasha iyo meelaha ee dadku badan yahay waxay aaminsan yihiin haddii gudniinka laga tago in diintii laga tagay. Axmed Cumar warbaahinta qaranka.